kuranti wacan saaxiibiyaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka qodobada warkeedna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgalkii ugu cuslaa oo ka socda degmada kaaraan ilaa agamin rayo umar finish oo loo xil saaray inuu hubka ka dhigo maleeshiyada tabacsan muuse suudmaye xasan sheekh maxamuud waa cabsi weyn suwajaadyo kadib markii ay ka tageen qaarkmadaaladiisa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga muqdisho qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkaen asimika hore saxibgiyaal u diyaargarooba qodobada warkaaad daawataenobumasaran

howlgalkanna waxaa horkacayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir farxaan kaar oo leh guddoomiyaha gobolka cumar fenish iyo saraakiil ciidan waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo tabaneeya askar ah kuwaas oo watoobka nu ciise kala duwan kuna sugnaa xaafado ka tirsan degmada kaaraan ilaa aagaminaraayo sidaa xogaha la helay ay tilmaamayaan gudoomiye cumar finish ayaa dhowaan soo saaray digniin ku socotay reer kaaraan oo ku aadanayd in dhowaan uo bilaabanayo howlgal amniga lagu xaqiijinayo ee islamarkaan lagu hortegayo falalka guracan ee ka dhacaya degmadaasi iyo kooxaha ka tirsan ciidamada milatariga ah iyo kuwa kale maleeshiyada ah ee soo buuxdhaafiyay degmadaasi waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in howlgalkii ugu dambeeyey ee la sameeyey lagu baabiiyey gebi ahaanba shabakada maleeshiya o hub ku heystay degmada kaaraan ee gobolka banaadir sidoo kale maamulka gobolka iyo taliska guud ee qaybta booliiska gobolka banaadir ayaa iska kaashanaya sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada kaaraan oo cabasho badan ay ka soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmadaas kadib markii ciidamo militaria oo ka yimid shabaadda dhexe ay soo buxdhaafiyeen degmadaasi sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay intii uu soconayey muqaadaraad qaybihiisa kala duwan sida ah calaq kamri iyo waxyaabo kale oo degmadaas lagu dhex iibinay iyadoo sidoo kale laamaha amniga a gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii ka ganacsanaya waxyaaamanka duoriya iyo kuwii farsamaynayay intaba kuwaas oo hadda lagu hayo xabsiyada magaalada muqdisho sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidamada booliiska ee degmada kaaraan oo garab weyn ka helaya qaybta guud ee booliska gobolka banaadir howlgalkan ayaa sidoo kale waxuu yahay mid lagu xaqiijoy amniga caasimadan islamarkaana loogu hortegayo iskudayo ay wadaan ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya oo taabacsan mucaaradka kuwaas oo howlgal ka wada degmada kaaraan ee gobolka banaadir dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar felish ayaa loo xilsaaray inuu hubka ka dhigo maleeshiyada taabacsan musesuudi yolexow sidao xogaha la helay ay muujinayaan ciidamo badan oo taabacsan musesuudi ayaa ku sugan degmada kaaraan ee gobolka banaadir kuwaasoo fuliya howlgallo qaybo kala duwan leh waxayna sugaan amniga xaaji muussuudi yolaxow hase yeeshee camar finish ayaa markan loo adeegsanaya ciidamo kubeel ah oo ku sugan degmada kaaraan waxaana billa somaaliya qorshahan ay ka damacsan tahay in laga hortago haddii dagaal u dhaco in ciidamo mucaaradka dabacsan ay muqdisho dagaal ka ridaan waana sababaha ugu waaweyn ee howlgalka loogu filinaya degmada kaaraan ee gobolka banaadir muusudiyelxow amnigiisa waxaa si weyn u ilaaliya ciidamo militariya iyo kuwo kale oo kubeelah kuwaas oo si is xilqaan a u sugaya amniga xaajiga هسي شيء مركان عم فيش يلا وحل صاري إن هم كوك دقوا من ليش يدا السمر كان أودق مذا كرا أن كسف يو إذا ما سن معارض كوال كاس فريسين كله سدوا حقا الله هلا يي موجينيان سنة رموصد يلحو وحو دقين هاي أقل من الرأي الكاس وحا أقص وان عيدا ما هذا فربضا أو تهوب كي جيد كدقال كي قيبوه ذكر دوان السمر كان لنا عبضة يحتى لنا كبريقة إلى لوين يكون هاي سنة رموصد يلحو وين هذا تهاي إنسان لوجبيو

ee howlgalka looga soo bilaabay degmada kaaraan laguna sii wadayo ilaa degmooyinka dhan ee gobolka banaadir dowladda madaxweyne farmaajo ayaa fejinaan weyn uga jirta in muqdisho mar kale dalo ka qarxo isla markaan lagu dhex arko ciidamo ka tisan dowladda oo qayb ka mid ah magaalada gacanta ugasha waa na sababaha ugu waaweyn ee hadda lagu hortegayo qorshahaasi mucaaradka damacsan yihiin isla markaa loo mijaxaabinayo ciidamada tabacsan mucaaradka ee muqdisho ku sugan iyo kuwa soo geli kara intaba

howlgallo duur ka ah iyo meelaha fogay gobolka shabellada dhexe iyo shabellada hoose waana sababaha loo kala mashquulinayo ciidamada mucaaradka e heli karaan xilli kasta taas oo ka dhiga in hadda la wiiqayo awoodda ciidamada mucaaradka ee soo geli karaa gudaha magaalada caasimada ah ee muqdisho dhinaca kale xasan sheekh maxamuud ayaa cabsi weyn soo wajahday kadib markii ay ka tageen qaar kamid eladiisa iyadoo la sheegaya madaxweynihii hore ee soomaaliya in hadda amnigiisa ay sugayaan ciidamo yar او كبالا ستحتل هلاي مجنسو اللاشي لا تنسكري او كوفي اصا او سيغار او ام نغمد حين يرى اسمعلي يا لشاكين يكولاي انجري سا كدي تلسكري دا عيدا دوكا سمالي اد او عيد مدى كومو كان شغالا لسان او ايوه هايان مارد كدولاد تاسو او مركا او سين ربع مرع لا سيسجل سي سي انت او عيد مدولاد كوتشنيان جا بيا هام حسن محمود

hadda waxaa sugaya amniga xasan sheekh maxamuud saraakiil ciidan oo kubeela qaarkoodna xel hore ga soo qabtay dowladda federaalka iyo kuwa kale oo qaab qabiil u su-aday xasa sheek maxamuud markii ay ka war heleen in laga watay ciidamadii amnigiisa sugi lahaa xasan sheekh maxamuud waa madaxweynihii ka horreeyey farmaajo markaan wuxuu wajahayaa dhaawac siyaasadeed weyn mucaaradka ayuu qayb weyn ka yahay wuxuuna u ololeynayaa in dagaal lagu wajaho dowladda madaxweyne farmaajo osida ay sheegeen boob ku haysa doorashooyinka gudie dalkan soomaaliya هسيه شيء معارض كي يدن كودا جبين وحنا لو قيبو كلا بحين إن مقدش ديال جول <سؤال> عيو ينن وأنا صوت في الأسماء اللي مركن يوسف رجل السعي إذا مضى معارض كوردية يا إيج عن توجيرو شريف شيخ أحمد السعي إذا مضى وجوجي ملترجة هوا سدودي ما دام إيج عن صار ولا ياه في الأسماء اللي ولا سعي حسن الشيخ محمود ظاهر جل عد حان شكر الأسماء يحبنا كلا يا للشيخين لا يقادين بيهان إذا مضى ملترجة أي أمني جود السوق يي sidaa xogaha la helay ay muujinayaan guud ahaanna daawadayaal waanageynta wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo kulan dambe nabadgeliyo